khiyaartida qadarinta qiimaha naga mudan ay ku soo dhawaada war waxay dalka iyo dunida dacalladeedaba amintayda wareed idahayno hadahan oo kalaad ka daawataan tv-ga caalamiga ereyal xarunta uu ku leeyahay magaalada hargeysa warka haddii allaha wadal ogolaado waxaa idla socodsiin doonaa anigoo ah idris ismaaciil cabdi ku soo dhawaada qodobada ee warka ugu doorkaroonle madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa sheegay in saldhigga milatari ee magaalada berbera laga siinayo imaaraadka carabta aan wax saamayna ku yeelan doonin dalalka gobolka dadka yemani intee usoo qaxay magaalada hargeysa ee wakhtigani ka ganacsada magaalada hargeysa ayaa sheegay fursadaha shaqo ee ka bannaan somalilan guddoomiye hore xuquuqal insaanka somalilan ayaa beeniyey wararka sheegaya in xadhig waaran loo soo jaray suldaan maxamed muuse faarax cune oo maalmihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayey madaxweynaha federaalka dowladda soomaaliya ayaa war saxaafadeed waxa uu soo saaray waxa uu ku mamnuucay dhulka danta guuda in la iibiyo ama si kale cid loo siiyo siyaasi cali khaliif galeedh iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay deegaano ka mid a gobolka sool qodobada iyo qodobo kaloo xiisa badan waxaad ku maqli doontaan warka iyagoo faahfaahsan